si wanaagsan. Markaan jawaan soo qabanay ayaa buru rabtaa. Gabadha iskale. Maasha Allah. Waa gartay. Gabadha magaceed marka ereyada samaysa. Bartoon Isaad. Maasha Allah. Laxankana? Laxankana Ustaad Khaliifa. Ustaad Khaliifa. Muusikadana ayaa kugu tumay. Ustaad Subxaana. Ustaad Subxaana. Ay, waa tahay. Markaan heesas jaw iyo muna. Jesus, the old God.